taraafiko waa ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka waxa ay kaalin weyn ka qaataan kala xadaynta gaadiidka sida sharci darrada ah oo isticmaala waddooyinka muhiimka u ah magaalada muqdisho inta shil oo ka dhacday magaaladan aad baan uga naxay bishaar abshir geedi taliyaha ilaalada nabadgelyada waddooyinka magaalada muqdisho ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladihii u dambeeyey ee dalka gaar ahaan inta uu joogay xafiiska ciriiriga ka jiray magaalada loo xal helay waxaase dhinaca kale uu tilmaamay in shilalkii ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimada dalka ay ka dhasheen khasaarooyin xooggan dhinaca kale taliyaha ayaa baaq u diray shacabka magaalada muqdisho ee caasimada dalka taasi oo ah inay la shaqeeyaan ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka magaalada muqdisho runtii labadii bilood ugu horreysay arrimaha shilalka warbixinbileedka bil kasta inta shil oo ka dhacday magaaladan aad baan uga naxay inta shabaabku hadda naga dilaan iyo inta hadda shil nooga dhimato nooga dhaawacda waxaa badan inta shil nooga dhimato oo nooga dhaawacda marka hadda bedelkeeda dadkii naga dhiman jiray oo naga dhaawacmi jiray oo gacmaha argagixisada yacni ku bixi jiray hadda bedelkeeda waxaa soo galay shilal shacabkana waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan madaxda dalka mansab iyo maac kasta oo ay xambaarsan yihiin in la ilaaliyo xeerka nabadgelyada waddooyinka ciidanka taraafika ay ku shaqeeyaan xeerkaas oo ah xeer gaar ah kana kooban 113 qodob 113-aas qodob runtii waxaan la wadaagi doonaa inaan wacyigelin badan aan idaacadda iyo telefishinka qaranka aan shacabka ka siino si cid kasta yacni qodobadaas qodob ka mida marka ay ku xadgudubta waxaa ka dhalanaya aan ugu sheegno si uu qofku mar kasta uu taxadar uga yeesho waxyaalaha khatarta keeni kara muqdisho ee caasimada dalka ayaa inta badan waxaa ka dhasha shilal geysta khasaarooyin kala duwan oo dadka qaarkii ay u dhintaan halka kuwa kalena ay ku dhaawacmaan zakariya cusmaan cabdizaki soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.